waxaan ugaaska iyo yuusuf la wadaagayaa soo dhaweyntii deegaanka ragga wakiilka ka ahaa weeye. waxaan aada ugu faraxsannahay meeshaan maanta socota oo annagu guddi ahaan runtii aan soo dhaweyntooda qiimo gaara noo leedahay soo dhaweyntiina, sababtoo ah annaga runtii guddi ahaan gaalkacyo markii aan tagnay beesha tanu waxay noo qadariyeen oo noo soo dhaweeyeen si aanaan marnama hilmaami karin runtii. walaalayaal, waa ku faraxsannahay maanta inaad noo timaadaan. imaanshihiinnu wuxuu la mid yahay shirkii dib heshiisiinta oo noo furmay, shirkii dib heshiisiinta oo guulaystay, shirkii dib heshiisiinta oo aqbalay inta aad ka imaanayseen 25-kii aad qabsateen inaan idu sugno. taasna waxaa keentay muhiimadda aad noolahaydeen baa keentay sida hadda qolooyinka naga maqanna aan haddii alla idma u sugayna maanta iyo berri. intaa kadib annaga guddi ahaan runtii waxaad ka garan kartaan qiimaha aad noo leedihiin inaanu idin dulqaadanay, inaanu idin sugnay. ergooyinka qaarkood oo kale halkan waxay joogeen ilaa 12 maanta u ah, ilaa dowladda federaalka, maamulka halkan iyo odayaasha iyo dhaqanka guddiga, qiimaha iniin hayaan bay ahayd inaanu idin sugno.